هاي جاري وكاس ده جاري هذا وكاس بيو حالي ماشوا كل عيب وكتير عارقوا بدنيا هاي عشانكي وحي خاص أوريركو هيستوي أما جوجل هالنقطة أما دار هالنقطة أما كبه هالنقطة هذا تيري حالي وكا كبلان سوق شغالين يا كب بيه لبده كمان بيجلب بحن على فيت كي جلب بحن مركب كان ولا يقولين يعرفت أبارهم بكتشني مركب هراء هذا الروب كان بايلاي حالي نوع كاني وكنا معوني صار بدنا واجيستي وهاتن ضد وح كمان نقول لكن دنيو وحي هاتن ضد كميش الدجن وهيستي inta khasar badan ba ka soo gaadhay sida aad aragtaan waxaan dhex taaganahay biyo aad u tiro badan roobkii mawjidka ay xala qabtay deegaanka laba gardeele waxyaabihii uu geystay oo fudfudaaba waxa kamid ah sida gaariga dhinaca naga taagan oo kamid ah gaadiidkii ay ku adeegan jireen dadka reer laba gardeele sidoo kale waxa jira khasaare nafeed oo ari kooban oo marka laga hadlayo xaafadan qiyaastii 10 neef oo biyo ay la tageen waxaad arki doontaan ama aragtaanba guryihii dadku ay ku noolaayeen waa kuwaana wardhafoor buu ku yaalaayo intaas ayaa idinku filan khasaaraha aan sheegay waxa weeye 10 neef oo xaafadahan ah oo biyo ay la tageen iyo 40 neef oo kale oo xaafad iyadana aan fogeyn ah walow aysan kuwaas 40 neef biyo aysan qaadin ay ku dhinteen dhibicdii xoogeedii iyo ma garanaysaa ay yani ay arigu uu ku qarqaray waxaan joognaa maanta deegaankan waxa lagu magacaabaa laba gardayle wuxuu koofur wuxuu ka xigaa waqooyi magaalada Bacadweyn degmada Xarfana wuxuu ka jiraa qorax ka soo war u dhac meeshan xalay waa saad u aragtaan roob xoog leh ayaa qabtay roobkaasu dad wax ma yeelin laakiin hanti haday noqoto xoolo iyo haday noqoto dadka waxay cunayeen oo raashinkoodii ah iyo guryahoodii iyo gaadiidka aad arkaysaan hadda biyaha ku dhex jira iyo kuwa kale oo ayaguna meelahan hadda maartay biyaha ku dhex jira oo ku dhiiqday intuba wax buu yeelay ilaahay mahadis waxa ayna wax nafo bila aadan ay ku bixin laakiin xaqiiqatan dadkan dad waxa ay awalba abaaraysan oo abaar muddo badan ku soo jiray roobkan sikada ayuu yimid asagoon laga gaashaaman deegaankan xaqiiqatan waa deegaan halis ku jira biyuhu waxay hadda isku jiraan muddo ilaa 10 kiilo isku weer ah baan soo soconay gaariyada waxay yaalaan meel aad u fog oo ka soo lugayn inta biyan soo dhex marinay waxa weeye alxamdulillaah rabbil caalamiin marka ugu horeysa ilaahay in badan baan roob ka bareynay ilaahu laftiisana waxa lagu yeelin laftiisa ayaa musiibo noqda mararka qaar kood isku bedela hadii biyuhu ay xad dhaafaan sida hadda halkan ka dhacdo kale deegaankan khasaare waxa gaaray xoolo nool oo ari badan baa ku baqtiyay meeshan waxa biyo kula xira ari waa kuwan aragtan guri waa kuwa soo duubnay kuwana hadda waa tagi doona warka laga reebo wax yar oo ay xarunta xawaadan camay khayr Allah siiyo markaan soo tagay aan la hadlay ay meel dhar yar oo ay tilmaasha hal geeyo wax kale aan wadnay ma jirin laakiin insha Allah taala waxaan rajaynaynaa inaan u soo laabano mar labaad cid ka soo muxsiniina haddii shalay aan ka qeylinay abaar iyo biyo la'aan maanta tan biyihii laftoodii baa ka geystay haday noqoto xoolo